kulanka wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan ee xogta dunida ee ku soo gudbino rubicinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degel kasta. Barnaamijkan waxa ku soo gudbin doonaa rubicinada ugu dambeeyay degelka dalka Itoobiya, macluumaad muhiim ah gantaalada horumarsan ee hadda ay isticmaalayso dalka Itoobiya ee ka soo iibsatay wadamada Iran, Raashiya iyo dalka Shiinaha iyo Mareykanka oo soo jeediyey cunuqabateyntii ugu dambeysay oo muddooyin uu ku hanjabayey, iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Colaadda gobolka waqooyiga Itoobiya ayaa si aada sare ugu kacday maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo ciidamada federaalka ee Itoobiya ay bilaabeen gulf colaadeed oo ay ku doonayaan in ay dib ugu celiyaan guulaha dhowaan ay gaadhay jabhada Tigrayga. Saraakiisha qaramada midoobay ayaa sheegay in dagaalkan cusub iyo weerarka Itoobiya oo sababayo dhibaatooyin kale oo bin aadanimo uu ka jiray gobolka, iyadoo dowladda Itoobiya ay xanibtay shaxnadihii gargaarka qaar ka mid ah gobolka Tigrayga ayaa la gaajaysan cunno yari, sida sheegtay qaramada midoobay. Isgaarsiinta adag ee dowladda Itoobiya ay ku soo rogtay gobolka Tigrayga ayaa macnaheedu yahay in faahfaahin yar laga heli karo dagaalkaasi. Jeneraal Tasadkan Kabatanziya oo ah taliyaha ciidamada Tigrayga ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay bilaabeen howlgal military jimcihii, iyagoo duqeynaya goobaha Tigrayga iyagoo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka madaaficda iyo daroniska. Cadowgu wuxuu isdiyaarinayay bilooyinkii ugu dambeeyey, annaguna sidaas oo kale ayaan sameynay, ayuu yidhi Jeneraal Kabatanziya. Intaa wuxuu ku daray, uma malaynayo intani noqon doonto dagaal daba dheeraada maalmaha soo socda, waan ka hortagi karnaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u muuqda mid si weyn uga socda taageeradii beesha caalamka ee siin jirtay dalka Itoobiya, iyadoo Mareykanka ay ku hanjabaysay cunuqabateyn ay ku soo rogto saraakiisha hogaaminaya dagaalka ee ciidamada federaalka iyo gobolka Tigrayga labadaba. Bishani Itoobiya waxay ereyday 7 sarkaal oo sare oo ka tirsanaa qaramada midoobay, iyadoo ku eedaysay faragelin arrimaha gudaha ee Itoobiya iyo kaleexasho gargaarka. Xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa beeniyay eedeymaha, isagoo sheegay in abey eryadiisani aysan ahayn wax sharci ah. Xogeyaha qaramada midoobay ayaa sidoo kale wuxuu la barbar dhigay xaaladda ka taagan dalka Itoobiya macaluushii ba'nayd ee Soomaaliya 2012-kii. In ka badan 5 milyan oo Tigray ah ayaa si degdeg ah ugu baahan gargaar, ugu yaraantii 500,000 waxa ay ku sugan yihiin xaalad macaluul u eg, ayuu yidhi xogeyaha qaramada midoobay. Laakiin kaliya 10 meelood meel gargaarka loo baahnaa ayaa gaadhay, sababtoo ah xanibaadda Itoobiya ay ku soo rogtay gobolka. Sarkaal sare oo ka tirsan Mareykanka oo la hadlay jarada National ee fadhigeedu yahay Mareykanka ayaa sheegay in maamulka Biden uu soo gabagabeeyey hanaanka hay-adaha ee cunuqabateynta uu ku soo rogayo iyo kuwa mas-uulka ka ah dagaalkani. Mareykanka, midooda Yurub iyo qaramada midoobay ayaa si wada jir ah u taageeray cunuqabateyn lagu soo rogo saraakiisha ee dagaalka Itoobiya, balse saraakiisha TPLF iyo dowladda Itoobiya midkoodna uma muuqdo in dagaalkani uu joojinayo. Itoobiya ayaa lagu eedeeyay hadda inay isticmaalayso gantaalada iyo madaaficda horumarsan oo ay ka iibsatay dalka Shiinaha. Intaa waxaa sii dheer, waxaa jira sheegashooyin soo jeedinaya in ay isticmaalayso dalka Itoobiya drones ay ka heshay dalka Iran. Inkasta oo hubka noocaasi ah uu noqon karo safka hore ee tartanka hubka ee u dhexeeya Shiinaha, Raashiya iyo Mareykanka, haddana khilaafka Tigraygu wuxuu muujinayaa sida uu kala qaybiyey dowladaha waaweyn ee dunida. Inta badan hubka culus ee ciidamada difaaca qaranka ee Itoobiya waxay ka heleen Soofiyeedkii hore, Raashiya iyo Ukrain oo ay ku jiraan gantaalada T-72 iyo sidoo kale diyaaradaha Su-27 iyo diyaaradaha MiG-23, iyadoo saraakiisha Mareykanka ay sheegeen in Shiinaha ay siisay dalka Itoobiya 2 nooc oo ah gantaalada 300 mm oo ah nidaamyo gantaalo oo awood badan leh, laguna magacaabo MRLS. Gantaaladan oo kale ah A200 iyo naranko AR2, labada gantaal oo loo ekeysiyey nidaamka Raashiya APM-30 Spat, waxaana la saaray baabuurta
8x8 ee xamuulka gantaaladani MRLS oo leh awood wax ku ool ah bartilmaameedyada ee jidaha hore. Gantaalka A200 wuxuu gaadhayaa 75 mayl. Gantaaladu waxay sidan karaan madaxyada qarxa ama bombooyinka kalasta, waxaana lagu dari karaa gantaalada M20. Gantaalka M20 wuxuu ku faanaa in uu gaadhi karo ilaa iyo 174 mayl oo u dhigma sida nidaamyada Raashiya ee Iskander. Bishii ugu horreysay dagaalka Itoobiya ee Noveembar, ciidamada Tigraygu waxay gacanta ku dhigeen ugu yaraan 2 gantaal oo ah M20 iyo M200 oo ah gantaalada riddada dheer. Bishii Noveembar 13-keedii 2020-ka, nidaamka Tigrayga ee M20 ayaa weeraro lagu qaaday saldhigyada diyaaradaha ee Gondar iyo caasimadda amhaarada ee Bahardar oo dhinaca koonfureed 180 mayl ka jirta Maqale. Gantaaladani ayaa waxyeelo gaadhsiiyey terminaalka magaalada Gondar, halka mid kalena uu si dirqa ah u seegay garoonka diyaaradaha ee Bahardar. Iyagoo ka argoosanaya faragelinta Eritrea, gantaaladani M20 ayaa Tigraygu waxay sidoo kale ay ku tuureen caasimadda Eritrea ee Asmara iyo magaalada Massawa 3 jeer bishii Noveembar. Warbixinta Mareykanka ayaa sheegtay in ciidamada ENDF ee Itoobiya ee federaalka ah ay ugu dambeyntii burburiyeen gantaaladani M20 iyo M200 bishii Julaay 2020-kii. Addis Ababa ayaa tan iyo markaa waxay kordhisay diyaaradaha qumaatiga u kaca AMI-35 iyo 30 diyaaradood oo ah diyaaradaha MiG-23 iyo Su-27 ee Raashiya si ay u fuliyaan duqeymaha dagaalka. Dhowr weerar oo xagga cirka ah ayaa la sheegay inay geysteen khasaare badan oo rayid ah, oo kii ugu xumaa uu ahaa 23 Juun markii weerar ay ku qaadeen suuqa Tokaga oo la sheegay inay ku dhinteen 64 qof oo rayid ah, kuna dhaawacmeen 184 ruux. Xogta raadraaca waxay sheegtay in ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ay adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hubaysan, iyada oo hoggaanka ciidamada Tigraygu ay ku eedeeyeen daroniska Shiinuhu ay dhistay oo ay maamusho Imaaraadka Carabta. Jeneraal ka tirsan ciidanka cirka ee Itoobiya ee loo soo gaabiyo EAF ayaa xaqiijiyey in ay adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, laakiin aysan ahayn diyaarado hubaysan. Tusaale ahaan, booliska federaalka Itoobiya waxay ku qalabaysan yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinaha, waxaana sidoo kale la ogyahay in ciidanka cirka ee Itoobiya ay isticmaalayaan diyaaradaha Aerostar Tactical iyo diyaaradaha Wanda-P ee Israa'iil. Marka loo eego xidhiirka Itoobiya ay la leedahay Shiinaha iyo awood u helidda diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha, Shiinaha waxaa loo qaatay inuu yahay isha hubkani. Intaa waxaa dheer, ilo waraadiye saddexaad ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay isticmaalayaan diyaaradaha CH-4P Rainbow iyo diyaaradaha droniska ah ee Win Lone Eagle oo hubaysan. 3 Agoosto, sawireed taxane ah oo lagu baahiyey baraha bulshada ee dowladda taageersan ayaa muujiyey in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku socday laamiga garoonka diyaaradaha ee Samara oo ay ku yaalaan, oo gadaashiisa laga arki karo diyaarad weyn oo kuwa dagaalka ah. Diyaaradani oo ah Muhaajir 6 ayaa ah tii ugu dambeysay ee daroniska Iiraan oo Iiraan ay isticmaashay adeegsiga dagaalkii Iiraan bartamihii 1980-yadii, waxayna fulin karaan howlgallo ilaalin ah, waxayna howlgallo ka fulin karaan qiyaastii 124 mayl, taas oo xadidan marka loo eego gaadhitaanka gobolka Tigrayga. Tusaale ahaan, Maqale waxay Samara u jirtaa 155 mayl. Yeelkeeda, dagaalka Tigrayga ka socda ayaa muujinaya sida diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada riddada dheer ay gacan uga geysanayaan dagaalkani, iyo awoodaha shisheeyaha oo ay u arkaan in si joogta loo adeegsado dagaalada diyaaradaha aan duuliyuhu wadin oo yareyn kara
halista ee ka soo gaalaysa waxyeelada ciidamada